halkani waa jidka Makkah al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho waana meelaha inta badan ay ka dhacaan qaraxyada magaalada Muqdisho ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa aad u adkeeyay amniga waddadan hase yeeshee haddana toddobaadyadii ugu dambeeyay waxa ka dhacay qaraxyo isxigeega saameynta ugu ballaaran ee qaraxyada ka dhaca jidkan waxa uu ka soo gaaraa bulshada ku ganacsata hareeraha wadooyinkan sidoo kale jidadka la xiro waxa uu saameyn ku yeeshaa ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho waa kan arday kamida ardada wax ka barata jaamacadaha Muqdisho oo Star TV la wadaagay dhibaatooyinka ka soo gaara wada xirista bilic ahaan magaalada waa meesha ugu quruxda badan wadadan waxaa habeenkii sudhan soolaradan agaasimaha soolarada iyo korontada ee gobolka Banaadir ayaa Star TV la wadaagay in mar walba oo qaraxyo ay ka dhacaan jidkan uu saameyn ku yeesho soolarada balse ay sii horumarinayaan iftiinka magaalada soolarada waxaa taabigeliyey maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada dhibaatada meel kasta ayay ka jirtaa dhibaatada keliya ma ahan dalka Soomaaliya keliya ma ahan meel kasta adduunka way ka dhacaan haddii markii ay dhacaan waa qasab meeshii qarax ka dhaco inuu saameyn u geysto waa qasab soolarada qaarkood waxaa gaarayo dhibaatada qaraxa oo saameeya ayay gaarayaan waxaan sameynaa in aan waxaan isku daynaan dib aan u dayactirno ayaan isku daynaa mar walba oo dhibaatadaas ay dhacaan saxaa markastoo ay dhacaan waan dayactirnaa waxaan la daba joognaa dayactir waan gartay dhinaca soolarku ma jidkan Makkah al-Mukarrama kaliya taa ayuu ku kooban yahay mise jidad kale oo magaalada ayaad iyadana aad ka wadaan jidadka kale runtii hore ayaan kugu sheegay hadda waxaan bilownay ku raad dayactirkii waxaan ka bilownay xawataako ilaa access control kuwa kalena waan ku gudbin jirnaa sida ku dayactir lahayn dhammaantood sidoo kale isagana waxa aan nadaafadda jidka Makkah al-Mukarrama ku ogolay agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho Cabdicasiis Goodax Barre oo haatan halkan igula sugan marka hore waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo Star TV oo nagu soo booqatay goobaha aan ka shaqeyno dabcan Star TV waa TV-yada aan maaragtay inta badan bilicda iyo nadaafadda iyo nagala qayb qaata intaas mahadcelinta ka sokow waxaan rabaa arrinta nadaafadda magaalada Muqdisho waxaad u maraysaa maalinba maalinta ka dambeysa inay isu soo tarayso dabcan maanta oo maaragtay aad nala joogtaan warbixinta ugu fiican ee nadaafadda waxaad ogeedeen qaraxyada ugu dambeeya magaalada Muqdisho ka dhacay isbuucyada ugu dambeeya qaraxyo ayaa iska daba yimid labada qaraxo ugu dambeysa ilaa saddexda qaraxo ugu dambeysa waxaa noo suurta gashay in magaalada Muqdisho aan maaragtay nadaafaddeedii jidka weynaa ee ka dhexeeya bulshadoo dhan inaan ku soo celinno muddo daqiiqado ah ama saacad ka yar inaan ku soo celinno mar walba uu qarax ka dhaco guud ahaan nadaafadda magaalada Muqdisho anaga waxaan ka shaqeynaa ilaa iyo 26 kilomitir oo maaragtay 100 kilomitir buu qof ku qoran yahay micnaheedu waxa waaye 260 shaqaale ah ayaa waxay noo saaran yihiin laamiyadan aad arkaysid jidkan Makkah al-Mukarrama waxa uga duwan yahay jidadka kale jidkan waxaa ka shaqeeya sidaan sheegnay 260 qof ee shaqaalaha ah ayaa waxay qabtaan 100 kilomitir ba qof ayaa qaabilsan jidka wadnaho kale iyo jidka sodonkoo kale hadda la dhisaayo qorshaha waxaa noogu dirto oo waaxda nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho inay noqoto annagoo og inaan maaragtay xaaladda ay xun tahay oo maaragtay xaaladda ay ka adag tahay markaa shaqada qaraxa aan ku jirno xaaladaha kale ayaan haddana intaas waxaan soo bilaa dulqaad xoog lahaan soo bilaa oo ugu talagalnay inta badan in maaragtay qarax uu dhici karo in maaragtay shaqaalaha waxaan ku wacyigelin ku siinaa inay wax kasta ay dhici karaan laakiin haddana waxaan u shaqeynayna waxay tahay waa waddankeenni waa bulshadeenni waa magaaladeenni inaan u dhimanana ma horeyso marka dhimashada taas cabsi badan noogama jirto waqtigeeda markuu soo galana waa dhiman doonaa hadduu ilaahay yiraahdo laakiin inay magaalada wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abukar Islow Ducaale oo maanta furayay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo loo xiray amni darada ka jirta magaalada ayaa warbaahinta u sheegay
sheegay in ay furi doonaan dhammaan wadooyinka xidhan waxa uuna intaa raaciyay in amniga magaaladu uu hadda fiican yahay qayb shacabkan oo mahadcelinna waxaan sidoo kale rajaynayaa immigration ka dadka halkan jooga wadadan ilaa maanta inay shaqada hakad geliyaan ilaa wixii loo baahnaa ay si sameyn doonaan inay shaqada maanta inay jiri doonaan immigration ka wixii bari ka dhameeyo soo gudoomiyaha wadadan la isticmaali doono in hukoomada xasan cali qeyre iyo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waxay hore u ballan qaadeen in wixii hore jiri jiray wax badan laga bedelo marka waxaan naga go'an anaga wadooyinka inta dhiman magaalada in la furi doono wadada rabta haato in la furi doono maxamed abdi cismaan maxamed faradheere star tv magaalada muqdisho